وكان دمبو ويسودنيا وحاصرا على صومالي لبدا بدو على صومالي كانوا على صومالي كانوا على صومالي كانكي هدما كانكي صومالي ما كان صومالي وكان صومالي بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو وحنا وناكسن دمان مد صومالي ميكس تدون كتك شوكتان يوتيوب كدعوان سان واقعي سانتانا official aniga gan waxaan aqaysan taana fadlan youtube ciga dadku cusub tahay subscribe saar share hada comment in xagga wasanagu soo qoraad bilmaan santiin ee maanta waxaan u hayaa video cusub iyo hees cusub heesta waxa qaadiya al fanaan sharma boy fanaanka rap looga halay marka een heesa badanna uu qaaday dhawr heesood aad u macaaneysiis aad buu fiican yihiin balse een waxaan igana heesan cusub waxa dheer soo qaaday een marka si aan wada daawano aan wada daawano insha Allah anu markan wax daawanay waxaan jaalayna earphone waxa iska gashay magaranaysa marka earphone laan wuxuu ma daawaday taa markan guriga iska joogo iska jiifa ama aan hawl haya ama wada maray iska jaalayna in earphone iska dhigeysto wallahi daa iska nooca ah ese no bilaabe hadaba een Sharma boy new way muusiga waxaa garaacay al-azl kamaradan waxaa iska leh joker edit kana waxaa iska leh saahin imodi crazy inana hay qof lazy waxaana hay busy sharma boy wa wil gesi hadimodi crazy ama ah qof lazy waxaana hay busy sharma boy wa wil gesi hadimodi crazy inana hay qof lazy waxaana hay busy sharma boy wa wil gesi amar qaata dhaqsada soo qabta qofta xalay aan ka qeyl shakeena marqaata dhaqsada soo qabta qofta xalay aan ka qeyl shakeena lisaa waxaan daba ani leenta liido waxaajo kabada aad tirinka jiray mid baa intaa xiiraan sida farxiya kaba yaraan dhiyow amal sidiidun dee sida aanu jartoon baa u jaratayna marka iska caadi baan malaynaya yana intaa iyo intaas xiirad dambe way xiiraan tahayna waa caadi oh my god wow waa iska caadi ugraasa gabadha leemo shukulaato waliba nooc karoto lisaa waxaan rabaa ani leenta liido waxaa joog gabadha leemo shukulaato waliba nooc karoto fursadu ma hela fursamana kama rabo faciga inaan kaliya tamarnaba fakin kasta baciyaal farojo megaloo fura maxadee faaqfaaq fursadu ma hela fursamana kama rabo faciga inaan kaliya tamarnaba fakin kasta baciyaal farojo megaloo fura maxadee faaqfaaq ha imoodi crazy inaan ahay qof lazy waxaan ahay busy sharma boy waa wiil geesi imodi crazy ama ahqof lazy waxaan ahay busy sharma boy waa wiil geesi imodi crazy inaan ahqof lazy waxaan ahay busy sharma boy waa wiil geesi maro walbaba waan dul dula hooyo muqdishan ku dhekeya jawi degan ayaan dareema iga daatan maag ha igeen dubay dalkayga hooyan ku dalxaysa isagan isu soo duuba iga daawo oo lixi tiifi intadna la hadli muhta isfiiri hoos fiiri kor fiiri xagga fiiri kala inta fiiri waxaa suran cala soomaali taariikhdii hore soo raadi waxaad maqli inanay qaali waa kan dambe wii sudhan yahay waxaa suran cala soomaali labadan badi waa cala soomaali kanna waa cala soomaali kanna waa cala soomaali kanna ki yahuudma kanna ki soomaalida ma kanna soomaali ba kanna la soomaali ba la marka hadda meel soomaali wax suran waa caadi ka sii socon okay ostari qadi har surad waxaad maqli inana qali ha imoodi crazy inana hay qof lazy waxaan ahay busy sharma boy waa wiil geesi
مودي كريزي اما احقف ليزي وحانا هاي ديزي شرم بك واوي القزي اني مودي كريزي هنا انا احقف ليزي وحانا هاي بيزي شرم بوي واوي القزي اني مودي كريزي هنا انا احقف ليزي وحانا هاي بيزي شرم بوي واوي القزي شرم بوي واوي القزي soo dhamaatay een laakiin video inta muddo bay ku qosol leeyaan oo gabadha dawada ka darbaahayo sharma boy dadka joojima leenahay heesintaas ay ku eegtahay fan YouTube ka dadku cusub tahay subscribe saar qaysantaan official aad badumaad santihin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.